hadiiba nebi maxamed maalintii 100 jeer towbad keenayo, adiga maalintii subaxii iyo bal galabkii uun, haddaad kari weyday habeenkii markaad sii seexanayso uun, bal towbada cusboonaysiiyo hal mar, halkii nebi maxamed 100 jeer ahaa, adigu bal hal mar isku day 100kiiba hal uun inaad kala timaado. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiid abi hureyre laga wariyay imaam muslim saxiixiisa ku soo saaray, wuxuu leeyahay adnaba cabdun damban, qof bini aadam ah addoommadaydaa kamidaa dambaabay. Markaasuu wuxuu yidhi ilaahu dembigaygii dhaaf, baan kuu toobad keenay. Ilaahu wuxuu odhanayaa addoonkaygu waa dambaabay. Kadib wuxuu aqoonsado ogaaday inuu jiro rabbi ama u qabsanaya ama ka dhaafi kara. Waxaan idin markhaati gelinayaa inaan u dembi dhaafay. Wuu ku noqday dembigii ama mid kale uu ku dhacay. Maalinkii dambe uu ilaahu dembi dhaaf, haddana wuxuu yidhi rabbi addoonkaygii waa dambaabay. Kadibna wuxuu aqoonsaday inuu jiro rabbi ama u qabsanaya ama u dhaafaya, waan u dembi dhaafay. Mar saddexaad, mar afraad, marka dambe ilaahay wuxuu leeyahay waxaa doonta samee, waan kugu dembi dhaafaya. Ana mar kasta uu toobad keento waan kugu dhaafaya. Marka toobada yaanay kaa hor istaagin, shalay baan toobad keenay, maantaan toobad keenay, darad baan toobad keenay, dibaashii dembigiiba igu batay, looma daaya toobada.